نعم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. waxaan rabaa dhammaan dadka muslimiinta ah iyo dadka aaminsan qur'aanka kariimka ah qiimaha qur'aanka uu leeyahay idin sheegaa. soo kitaabkaas waa kitaab qur'aan ah sidaad u jeedaan waa kaas qur'aan kariim waa baawrkan aniga iska leh xalaytoo gubtay baawrkan xalaytoo gubtay alaabtii baawrka saarneed oo dhan waa gubatay gudihiisa tusi ama gudihiisa arag gudihiisa sidoo noqday arag wixii dhan waa gubteen kitaabkan wallahi intuu saas u saarnaay meelihii ka dambeeyey waa gubteen intuu waa gubatay wax dhan waa gubtay kitaabkii markii aan ka soo qaaday fiiri meeshii uu saarnaa calaamadiisa xataa waa soo bixaysaa subxaan allah meesha uu saarnaa calaamadiisa waa taas oo kitaabkiina waa kanaa oo weli uu yahay xayi kitaabkii xayi waa wax ka gubtay oo ilaahay uunta ma jirto marka ilaahay subxaanahu watacaala markuu dhahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun ilaahay wuxuu yidhi qur'aankaas annagaa soo dejinay annagaan xafideen subxaan allah ilaahay soo u xafida arag kalaamkiisa baawarkiina arag baawarkii arag waraaqii kale arag wixii kale arag fiiri xaanshooyinkii kale mujadaa xaanshooyinkii kale dhan fiirisay noqdeen asiga laakiin arag ha waa kaas marka waxaa ogaanaysiin qur'aanka inuu dhedheel ahayn meeshii uu fadhii mee intii kale geesiisa dhan wallahi ewer waa gubtay asigana waa meeshaasaa xir qaac bas madowgaas ka gaaray xataa calaamadii waa ku taalaa fiiri oo alqur'aan alkariim calaamadii xataa waa ku taalaa meeshan guwanay marka sidaas waxaa la soconaysiin in uu qur'aanka kariimka uu ahayn wax dhedhela wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu